waxaan kamid ahay ardayda shalay imtixaanka natiijada usoo baxday oo keenay todobaataniyo lixda oo u dhigmata emns marka alxamduila horta ilahaanku maadinwaxaa shalay si rasmi ah looga dhawaaqay natiijada imtixaanka shaaadiga ah ee sana dugsiyeedka sanadka labada kun labaiy labaatan ee dugsiyada sare ee dalka kenya tiri arday ah oo gaaraya sideed boqol sidetaniyo afar kun laba boqolixdaniyo sedex ayaa guud ahaan dalka kenya imtixaanka u fariisatay qwaa dumar halka aarbay rag yihiin wasiirka wasaarada tacliinta dalka kenya ee machakwa ayaa shalay shaaciyey natiijada imtixaanka haddaba iskuullada xirooyinka qaxuuti ghadhaab ayaa guule waaweyn ka soo hooyey imtixaanka waxaana jira arday badan oo iskuullada xirooyinka ka sameeyey imtixaanka kuwaas oo keenay darajada e mayna ardadaas waxaa ka mid ah cabdulaahi maxamuud oo ka sameeyey iskhuulka ixyaa secondary ischuol ee xerada qaxootiga ifo kaas oo keenay darajada e myna haddaba waa kan cabdulaahi iyo qaar ka mid ahay saaxiibadiisa oo muddooyin wanaagsan kasoo hooyeyay imtixaankii la qaaday oo dareenkoodana la wadaagaya horta magaceegu waa cabdulaahi maxamed maxamuud waxaan ka mid ahay ardayda shalay imtixaanka natiijada usoo baxday oo keenay oada oo u dhigmata emns marka alxamduila orta ilah aanku maadinaya oo gareedkaasiiy oon ii suurtageli in hada videoga aandawo midda kale waxanku maadanaa waalidiinteeda iyo macalimiinteeda iyo dhamaan ishucuurteeda iyo farxadeda lamasoo oobimagaca waa ruweyda aliif aadan aolaigh oolaadardadanatiijadasoobaxdku jirauaaea dareeygaa mid la qiyaasi karoaaaara in dhaho gabdhaha soomaaliyeed oo ku nool qaxootiga inaysan dhihin

dhanka kale cali mukhtaar <sum> maxamed oo ah maamulaha exya secondary school ee xerada epfo ayaa dhankiisa si kooban uga warbixinaya shucuurta maamulka ee ku aadan natiijada shalay la shaaciyey iyo si guud dareenkiisa ku aadan ardayda bundooyinka wanaagsan u keenaynatiijada shalay lagu dhawaqay wa ahayd natiijo wanaagsan xyaa ahaan aadan ugu farxnay sababto ah waa taamkii saddeaadan suubinan <sum> examka kcecda In... labada taam hore taamkan aada ug wanaagsan nahay sababtoo ah waxaan keenay bundada loo yaqaano a maina ixdi In... ahaay waxaa imtixaanka u fariisatay laba boqol iyo labaatan arday In... hal arday aa noo keenay bundada loo yaqaano a maina sagaal yo toban arday waxa noo keenta bundada loo yaqaano b lus afartan arday b blain In... lixdan iyo saddex arday wax no kee bundada loo yaqaano b maina afartan waxay keentay ca plus soddon iyo afar waxay keeneen ca braine labaatan iyo allaba ardayn waxay keeneen bunde loo yaqaano sa maino waxaa jirta hal arday ok tijidiisi weli ay tahay beden sababtan waxay tahay farsama oo cilad keentay marki la diiwaan gelinaya cilad ku timid lakin insha alah waxaan rajay inla xallin doono runtii waa natiijo aada wanaagsan markai laisku daro buddooyinka waxay noqotay miniscoga ishuolka d mine oo ah en oint marka aad i aadan uu farxsannahay ugu dambeyntii sida uu sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka kenya ee macakwa tiri ardey ah oo gaaraya boqol toddobaatan iyo siddex kun saddex boqol afartan iyo shan <imitation> ayaa keenay darajada si plas taas oo ah darajada ugu yar ee lagu geli karaa ama lagu aadi karaa jaamacadaha aadan cabdi murtiile warbaahinta shabeelle xoryaha qaxootigadhaaab